qashinweynaha jasiira degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka ee dowladda Hoose Xamar waxay maanta ka sameeyeen howlo nadaafadeed oo qashinka looga qaadaya hareeraha wadada oo si sharci darro ah qashin loogu shubay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray howlaha nadaafadeed ee ka socday qashinweynaha jasiira, waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cumar Cabdulaahi Xasan. Qashinka laga soo qaado dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan oo runtii maalmahan xoogaa ay ka jirtay muxuu ahaa qaabka halkan loo maareeyo qalad aad u badan. Kadib markaan annaga maamulka degmada Wadajir ahaan aan gobolka Banaadir u gudbinay, gudoomiyuhu uu ka jawaabay arrinta ayada ah, maantana aad aragtaan shaqada weyn ee runtii laga haayo iyo sida ay ku socoto. Runtii hore hadda koor waa looga shaqeeyey, insha allah waxaan filaynaa hadda maanta iyo wixii ka dambeeya in sida hadda maanta loo hagaajiyo ay shaqada ku socon doonto. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in gaari aan ka diiwaan gashaneyn dowladda Hoose uusan qashin ku shubi karin qashinweynaha jasiira. Baabuurta aan ka diiwaan gashaneyn gobolka Banaadirna waxaan u sheegaynaa shirkadaha ka shaqeeya gobolkan Banaadir baabuurtooda meeshaan timaado waa inay isoo diiwaangeliyaan, ay yimaadaan xarunta dowladda Hoose ee gobolka Banaadir. Baabuur aan diiwaan gashaneyn inuu meeshaan qashin keeni doonin, mudane gudoomiye amarkaaga iyo hoosha aafarta way socotaa, meeshiina waa ujeedaa sida laga dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriiso waxa uu tilmaamay in ganax adag uu muteysan doono qof kasta oo ku xadgudba bilicda caasimadda. Cid alaale ciddii baabuur qashin ah ee ku daadisay wadada dhexdeeda, hadda kadib waxay la muteysan doontaa ciqaab, ciqaabta ciqaabta ugu adag. Sidoo kale nadaafaddu waa iimaanka barkiis, bulshada caafimaadkeeda iyo horumarkeedana wuxuu ku xiran yahay inta nadaafaddeennu ay la eg tahay. Magaalada Muqdishona olole nadaafadeed oo xoog leh ayuu maamulka gobolka bilaabi doonaa. Cid alaale ciddii qashinka meelaha munaasib ku ahayn ku shubta magaaladana waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aan loo dulqaadan doonin. Annagii haddaan nadaafaddeena ilaashan weyno, annagii Soomaaliya aan sugayna in dad ajaanib noo imaado nadaafaddii wax walba nala qabto, waa waxaan suuragelayna. Marka maamulka gobolka Banaadir waa ka go'an tahay arrimahan, sharci degdeg ahna waan ka soo saari doonaa hay-adaha amnigana. Cid alaale ciddii arrimahan ku xadgudubto waxaan faraynaa inay tallaabo degdeg ka qaadaan. Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.